seminar soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa maanta baynaba looga soo gabagabeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 6-aad. Seminarka maanta gabagabeeyay ayaa waxaa xariga ka jiray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 6-aad General Ibrahim Yarow. Tababarkan ayaa waxaa la siinayay saraakiish iyo saraakiil ku xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 6-aad. Seminarka markii uu soo cildaaday kadib ayaa ugu horrantii waxaa ka hadlay wakiilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 6-aad Colonel Sheikh Nur Midan Maxamed. Ma la ereftay in ciyaal oo caruur indheer ciidan in la ereftaro ciidan ka dhigan yalla socda dad heer ka hadal ma doon heer taam waa duun kitab taam si hore u sheeg. Ma la leey in caruur oo indheerna ciidamada qoray indheer in aan dhigi karno oo isku maamulo oo saraakiish ima dadkii hool markaas gacanta kala jare madaxda ciidamada wadi in ku mamnuucan oo ku xaram tahay caruurtu waxbarashii hoogan cunuga hadiiba 20 sano sidiisba horta 18 sano 20 sano hadiiba ku yari waxbarashii hoogan midirri shaqo waqti shaqo waqti waxbarasho shaqo waxbarashii 18 sano ku yar yow u waxbarashii dhamaatay qof koob ka arkay bensis waxbarashii iyo shaqo lama wada shaqana mara qof oo xoogdii ka shaqeeyay marna wala barday qoraal ka shaqeeyay oo buug ka noqotay ama diini ka noqotay ama wali nabad qof ka dil diidini oo online ka dhigna ciidamada la diidini caalamkan adduunka loo iskaraay kaayo ki wax barashadii roogii lan wax barashii roog ani anaa ogolaan ciidan oo askar anay ogolaan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ciise Cali Aliyow ayaa waxa uu ka hadlay gabagabadii seminaarka waxaana sharaxaad dheer uu ka bixiyey sida ay u bixinayeen seminaarkan. Ciyaalan askareen karo, inay ciyaal sababdan dandiri karo, inay ciyaalan dhabaatay karo, inay ciyaalan adeegsada karo, inay ciyaal mucaawinada ciidanka u korsirmi karo, inay isbitaalada iskoolada lan weerari karo. waxyaabahaas oo dhan iyo in sharaxan wareebba kale in sharaxan la baraay action plan wala era qorshe hawleed iyo standard operation standard SOP standard operation procedure wala era shal seexdan dowlad iyo UN ka shal seexdan iyo wareebba ku tababaraane lixda oo civis grey valiance wala la ero iyo baxayta sharciyada oo wali ku qabaan caalamiga dadka taagta daran iyo ciyaar. Seminaarka la siinayay ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ahaa mid looga digayay askareynta caruurta da'doodii ka hooseyso 18 sano. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, Baydhabo.